sida dhacda ahaan aan soo barannay kursiga guddoonka golaha shacabka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxa inta badan ku tartama siyaasiinta ka soo jeeda baydhaba ama qaato oo ku guuleysta ugu dambeyn musharrixiin kala duwan ayaa sanadkan ordaysa shakhsi walba waxa uu sameynayaa wax kasta oo u sahlaya sida ay ku heli lahaayeen kursigan aadan maxamed nuur aadan sanasoor ayaa ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn hadda ugu jira ololaha waxa uu isku arkaa waayeelka jiilaalka iyo doogaba soo joogay taariikhdiisa isku dhafan odaynimadiisa nabdeed iyo tagtadiisa inuu yahay nin deegaankiisa u soo dagaalamay ayaa ka gadaya musharaxiinta madaxweynayaasha deegaanada dalka iyo xildhibaanada koonfur galbeed sidaas oo kale aadan sarasoor waxaa lagu tiriyaa inuu noqon karo waayeelka isku hayn kara xildhibaanada dhallinyarada iyo noocyada kala jaadka a leh ee hadda ka soo mid noqday golaha shacabka 12aad ee jamhuuriyadda federaaliga ah sanasoor waa wasiir agaasime iyo guddoomiye gobol oo hore waxaa 2018 uu tartamay madaxweynaha koonfur galbeed waa mid ka mid ah asaasayaashii jamhaddii caanka ahayd ee RIA isharixiddiisa ayaa ka dhigan inuu yahay shaqhsigii ugu horreeyay ee si cad olo u bilaaba waxaana guuxa musharaxnimadiisa loolanka is-xulafaysiga iyo dhaqaaqyada siyaasadeed ee la xiriira doorashada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ay ka dhigaysaa iyada oo guddoonka doorashadu waqtigan ay ka xiisa badan doonto xamaasad iyo loolan adag tahayna waqtiyadii hore ee lasoo maray inkasta oo aysan weli soo dhammaystirmin xubnaha golaha shacabka ee 2007-ka ah hase yeeshee kulamada lagu gorfaynayo siyaasadda ayaa si weyn looga dareemay loolanka iyo hadalhaynta shakhsiyaadka la saadaalinayo inay leeyihiin fursado ay ku qaban karaan kursiga 2aad ee ugu sarreeya Soomaaliya dadka yaqaana sanasoor waxa ay ku sifeeyaan siyaasi kulansaday fursado muhiim u ah jagadan shakhsiyad wanaagsan khibrad shaqo iyo waayo aragnimo siyaasadeed oo ka badan 25 sano xiriirka uu la leeyahay musharaxiinta kala duwan ee hardamaya hadda iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa durba la xaqiijinaya inay ka dhigi karto shakhsi laysku wada raaci karo xilli ay weli jiraan madaxda dowlad goboleedyada qaarkood oo mowqifkooda kuraasta doorashada uusan caddayn 19 December 2018 sanasoor waxa uu ka mid ahaa musharaxiintii xilka madaxweynenimada koonfur galbeed kula tartamay madaxweyne cabdicasiis laftagareen doorashadii muranka iyo rabshaduhu hareeyeen waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa siyaasiga xalaaleeya saxaanshaha natiijada doorashada iyadoo uu xilligaasi ka dambeeyey uu laftagareen ugu abaalguday inuu noqdo la taliye sare oo door shariifa ka ciyaara jaangoynta arrimaha siyaasadda iyo shaqada koonfur galbeed ugu dambeyn loolanka loogu jira qabashada guddoonka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa sii kordhi doona maalmahan ugu soo wajahan ha yeeshee sanasoor waxa uu noqon doonaa siyaasiga ka madax bannaan faragelinta dowladaha shisheeye dadka odorasaya siyaasaduna waxa ay ku sifeynayaan inuu noqon karo hoggaamiyaha fursada dahabiya ka heli kara dhinacyada siyaasadda ees haya waxaa durba soo noqotay inuu ka mid noqon karo shakhsiyaadka fursadda leh haddii uu si rasmiya ugu dhawaaqo musharaxnimadiisa xilka guddoomiyaha baarlamaanka ee jamhuuriyadda federaaliga ee Soomaaliya madarasada darul istiqaama oo adaga barateen barashada qur-aanka kariimka ah kana qalinjabisay dafcadii 10aad waxay hadda inii soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah oo adaga baran karto qur-aanka adigoo jooga gurigaaga meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga darul istiqaama wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeilada shaashadda ku qoran darul istiqaama daarta cilmi